asalaamu calaykum kulan wacan wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan waa mar kale barnaamijyadeena caafimaadka ee xagga daraasadaha dunida waxa ku soo kordha caafimaadka oo aalaba aan halka idinka soo gudbino hadaba mowduuceena maanta ayaa waxaan ka soo qaadan doonaa khataraha caafimaad ee biyaha la safeeyay oo daraasado la qaaday lagu ogaaday inay yihiin kuwa halis ku ah caafimaadka guud balse intaynaan u gudbin qaybta xigta qadar yar oo weysiisa fadlan ku xidhno kanaalka oo taabo subscribe sidoo kale fura gambaleelka ama jilis khataraha caafimaad ee biyaha la safeeyay biyaha la safeeyay waxaa ka maqan macdano muhiim ah jirka waxaana sababi karaan in jirku uu lumiyo elektrolyt muhiim ah biyaha taasoo horseedi karta heerka dhiigga oo hooseeya biyaha noocan ah waxay sidoo kale dhex geli karaan unugyada in ka badan biyaha la macdanta taasoo keenaysa barar iyo in biyo badan ay jirka galaan iyo si nugo biyaha oo waxyeelo u geysan karta unugyada iyo mudaha hase yeeshee daraasado la qaaday ayaa soo jeedinaya in dadka la kaliya xanuunka ay ka fogaadaan isticmaalka biyaha la safeeyey gaar ahaana dadka le dhagxaanta kelyaha iyo sidoo kale cudurada kala duwan ee kelyaha ku dhaca sidoo kale waxay daraasaduhu hoos ka xariiqayaan inay ka fogaadaan adeegsiga biyahan inta ay awoodi karaan